muuqaalkani waa farxad. Hooyo Soomaaliyeed oo kaliyad caruur korisay oo aan lagu garab siin ayaa gabadheedii qaangaarka ahayd ee caruurteeda weyneyd nolol iyo geeri ku weyday. Weliba markii da'da qaangaarka ay gaartay, gabadhii iskoolka ay bartay ee iskuulka markay ka soo baxday xisaabaadka dukaanka ama meheradda ka caawin jirtay ayay 30 cisho weyday magaalada Hargeysa bartamaheeda. Hooyo Hargeysa meel aysan lug ku tegin amba aysan gaari ku tegin maysan jirin. Way quusatay, way sabartay, dismuraal niyo jab ayada ooyneysa ayayna soo wacday. Ilaahay awooddiis markii aan baafinay, dad ayaa usoo sheegay halka ay joogto. Qaabka ay u heshay ayaa cajiib ah, balse aan idin xasuusiyo intaan qisada weyn gudaha u gelinay farxadda ah. Hooyo shalay waxay ilaahayd. Walaalow, 7-kii bisha ayaan 8-dii subaxnimo oo ay rabadaantii 6-kii bisha rabadaan ay ahayd, ayaan walaalo waxaan u diray adeeg. Deetana waxaan ku orodo adeeg inoo doon inoo soo adeeg, inantii lacagtii baan u dhiibay, adeeggii baan u diray, baaqi bay igu tahay. Iyadii adeegii iyadii iyo telefoonkeedii xitaa waan garaacay. Telefoonkeedii markaba waa way kala saartay, ma dhacayo, meelan ka raadiyo ma garanayo, meel kasta waan maray. Dowladda saldhigyadoo dhan waan reportgareeyey, waxaan ku urtay inantaa yar baan waayey. De meel kasta waan abaa maray, rag iyo ruux meelay joogto ma garanayo. Salaamu alaahi calaykum saaxiibayaal kulanti wacan oo wanaagsan idilaantiinba meel kastu aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasriyel. Muuqaalkan waa muuqaal farxada, balse marka hore haddaad igu cusubtahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo subscribe aad tiraa YouTube-ka. Waxa qarasha kaaga bixi maayaan keliya dadka Soomaaliyeed wax ka caawinaysaa. Haddii aad tahay saaxiibkii hore subscribe-ka ii ahay, 1000 jeer ku mahadceliyaa. Waan ogahay wanaagaaga ee keliya muuqaalkan sheer galay. Haddii aad meel walba ku sheegay sida qoraalka Facebook, bejajka, TikTok, Instagram, Snapchat, meel walba ku sheergaray si muuqaalkan uu u noqdo mid kaloo farxadiisa dad fara badan ay ku farxaan. Haddaad igala socoto Facebook bejka, igu soo biir follow iyo like. Muuqaalkan farxadda dartiisna follow iyo like-taadu waa muhiim, eena si sheergaray. Mahadsanid, soo dhawow. Marka hore, maanta waa maalin farxadeed, aad aan ugu faraxsanahay adigoo faraxsan iyo anigoo faraxsan iyo dadkana daawanaya oo faraxsan. Aan isku soo laabano. Walaal, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, Saamiye Ibraahim Faarax waan helay. Maasha Allah. Waxaan helay shalay xalay toole 8-dii habeenimo ayay la soo hadleen, inamadii ay la joogtay intay daawadeen. Marka hore waxaa noo sheegtaa adiga, marka hore dadka say kuu fahmaan, isku sheeg qofkaa tahay iyo weliba sidoo kale qofka aad raadinaysa, isku sheeg marka hore. Yaa waadiga? Aniga waa Hoodo Maxamed Cali ka soo hadlaysa Hargeysa walaalo. Haye, yaa kaa maqnaa u raadinaysa? Saamiye Ibraahim Faarax. Waxaan waaye walaal Saamiye Ibraahim Faarax. Gabadhii iskuulayd ahayd? Haa, walaal iskuulayd ahayd, ardayad ahayd. Haye, 30 cisho kaa maqneed? Qaabkee ayaad u heshay? Walaal, waxaan ku helay, waxay ka daawadeen midiyaha. Nimanka ka hadlano Facebook ka daawadeen iyo YouTube-ka, ayay waa fahmay? YouTube-ka ka soo daawadeen. Haye, markay daawadeen barnaamijka Ilintir, markay daawadeen kusoo wacay? Markay sawirkii arkeen, magacii iyadana hooyaday markii hore uu sii sheegtay tir hooyaday hooda la dhahaa ayay soo waceen xalay toole 8-dii markay ahayd. Haye, adoo 12-kii baan u tegey. Haye, inanku meel baan ka shaqeeyaa buu yidhi, waxaad isugtaa intaan tegayo meeshii 12-kii markay ahayd baan u tegey. 30 cisho gabadhaadu ay kaa maqneed, Hargeysa kula joogtay? Hargeysa ila joogtay, waxay joogtay xaafadda la yidhaha Jigjiga yar. Waa gartay. Alxamdulilah, idinkuna waad mahadsantihiin. Dadka Soomaaliyeed ay sheer gareen, Ilaahay ajar iyo xasanaad siiyo, ha barakeeyo. Adigaaga Cabdiyana waxaan kusoo ducaynaya insha allah. Yaa ila joogtay gabadhaada? Xaafad bay joogtay walaalo. Ma kuu sheegtay waxa ay qoonsatay amba ay ka diday oo gabadhu ay kaga tagtay guriga? May weli maba weydiinba, waxaas waxbaha way weydiina, iska dhalinyare bal iska da, horta hadegtay bal abaar ha nafisa, horta iska da, weli ma wareysanba. Rajadaada intay la'eked marka hore? 16 bay ahayd walaalo. Maya, rajadaada inaa heshaa intay la'eked, maadaama muddo bil ah aad lug iyo gaari iyo si kasta aad u baadi goobtay?
أمك واحد لها شرعت حالة ورفيد كي مخرب كي مركة هاي فرها كقاب حل جيت ما دون رك وكسم رهر تحشلة طالة شلة طالة يسمر كي قاب وأنا سكدة يفرها مك قاد بعبدو هيا هذا لما كي حلا ليلا صاح الله إن ليلا ميلا شو قبوا إنك الجرم ويفرح لها وذيت ويا وي وان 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 فرح دو ويان كوري أول قيري قبل هذه وعي ميري هانك داوني بوي قري نكو وحور ميري هانك أرجنم إن أنت إنه عيا إنه عاس إن أنت كم قنت ما ذي جاها بان كوري شيك شيك غير بان شو قام يشقى بان كتيرة وعينه هانا سا كوبي أتبان كي مركي أيوة هذا شقى ذو عبر بان كتيرة إيه يرسى عادي دبلج أدور لبي أتبان كي بانو تجينا كي كبعد نوم كسوك حي بقى واقرتي قبل هذا هاد وي كل شوكتا وقول هذا شوكتا هاد وي لشوكتا قول هذا شوكتا خيارك في حد ودي جورن عب عرورتي كلا مرة دي جبدي لقى خوستي مدد بالك هاي للا لهلاي والله أنا جهوي بابا أوها فرحد أنا بنو كابن تها يدد وما دا سوماليا ذردن واقرتي ما شاء الله هذا أنا كان أقول فرح سنة هاي إن جبدي هذا عتهشو waxaa jiray dad fara badan oo gabadha ku markaa kula raadiyay oo muqaalada ku sheergareeyay oo meelo badan gaarsiiyay maxaa dhileed kuwa waxaan dhihi lahaa ilaahay qurbaad iga jirtay ilaahay qurbada haydin ka faydo ilaahay haydin barakeeyo ilaahay cimrigeena cimri waara allah ka dhigo waan soo duceynayaa walaalo calaasha duceysi ilaah xala qulubti aqaalasho weydiin duceynaysa macaladiga ducada qalbiga ay taxlay sujuudan walaal sujuudan idin ku duceeyay ما شاء الله الله أنو أقبله أنا جو حا مهم هاي إذا قربتها كأخذنا وحن كنا إحنا جبرير أو خانجار أو أنقولي حتى على جول سنين أو غير كذي كم كان مدة بلا وأدري مكان رهوي حنوك سوقي هاي والله يا حالة المرة يا حالة ما تك سوقنا إلا بس لس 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 ما أعرف كربا ما شاء الله والله هوي أنا يركل جيت كرسي أنا هاي أروكل جيت كرسي نشاطك هذا إيمان تليك هذا دو أنت إيمان ليه مذوبة محان ليه لا يدقو دمبين ها وحان ليه لها إله هاي ذي بركة دعوم بان ذي دعوم بان ذي ذي وضعون سمعها وواصح إله هاي ذي بركة إله هاي ذي كفر حي وذي كفر حسين دمانت المتصوى مالي يضردن إله هاي كربته ذي كفي الدين الله هاي ذي كفي ذي ولالو ولي بعدك قاعد تعسيس إله عمرك قاعد هديري ولا الله كبرك ولا آمين ولا شيء وما سنتهاي لما أنت عمرك أنا الله هديري وكفر حسن هاي جودة دينا هشو ومقال كلا وفرح الله نشوف الله صلى الله بنو ولي بساعة ضو أما معلومة جودة دينا كويس شيء وكفر حسن هاي ما شاء الله والله ولا الله هاي وما سنت ولا وما سنت باي هاي أيوة جودة أنا مقال كأنت عيان شعلة أنا كسوق وجبيو أنت عندي بكل منو حنتكلم كتير أساسي نبتقليه والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.